Fadiga afar iyo labaatanaad ee kala fadhiga afartan iyo toddobaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay welinayaan ku xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo ku xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa soo gudbinta hindisi sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaha Puntland. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa dib u furay kulamadii baarlamaanka waxa uuna ka sheekeeyay arrimo badan oo khuseeya dalka iyo guud ahaanba maamulka Puntland. Waxaan rajaynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inaynu isula soo laabannay ilaahay idinkii. Ilaahay caafimaadka idinkii reeri inaba idin siyaadiyo iyo barwaaqada iyo amnigaba. Walaalayaal, waad ogeydeen waxaynu galnay fasax kooban kalfadhigeenna 7-aad qodobadii ajantaha hal qodob baa inooga dhinnaa oo ahaa doorashadii aqalka sare oo la socdaan waayaha iyo duruufaha siyaasadeed ee dalku halku marayo. Isjijiid badan oo iska siyaasadeed baa jiray oo heer federaal ah. Taasaa keentay ku talagalkeennii ahaa in muddo kooban gudahood uu hawshaas aynaga gudubto inay waqti ay nagu qaadatay. Waxa laynooga baahan yahay markaa, maadaama aan inagu nahay dad mas-uuliyiina, doorashada Soomaaliya heer federaalna Soomaaliya oo dhan ay qiimo ugu fadhido, mas-uuliyiinta ay tooska u xuseynaysa in aynagu aynu ka mid nahay, inaynu ku sabrno walaalayaal. Waayo 10-kii bisha ayaan baarlamaanka fasax gelinay bishii December 2010 oo bishii hore ah iyo bishan intaaba fasax baynu ku jirnay. Waxaynu ka wardhowreynay barnaamijkaas iyo sida uu madaxda heer federaal iyo heer state ay ku soo gabagabowdo. Haddana waa dhowdahay insha Allah. Mudanayaal, ajantaha qodobkaa keliya baa inagu harsanaa, laakiin waxay nagu soo biirtay arrin muhiima. Arrintaas waxay tahay doorashooyinkii golaha deegaanka ee hordhaca ahaa ee Puntland ayaa waxaa la qabanayaa June bisha 6-aad ee sanadka. Xilliga ay bilaabmayaan waa xilli aan rajaynayno markaa fasaxii kalfadhigu inuu noo xidhmo inaan ku jirno. Sidaa daraaddeed waa xukuumad soo gudbisay hindise sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyeyaasha. Xeerkaas inaynu isla qaadanno, inaynu ka shaqayno oo muddo 3-4 beri buu qaadan doonaa insha Allah bismillaah kariim, ugu badnaan 5 beri. Intaasina waa inta aan rajaynayno inta inaha ay ku soo ururayso qodobkeenii ugu dambeeyay ajantaha ee aqalka sare. Markaa muddada inaynu uga faa'iideyno dalkeenna iyo dadkeennaba oo shaqadaas oo ah ilaa inagu xeer dejin baynahay waajibkiina saarnaa inaan isla qaadanno mudanayaal inaan xeerka aan ka shaqeyno. Waxaynu wax igi doonaa kolley markaa 3 xubnood oo guddiga joogtada oo iyaguna bannaanaaday, 3-da xubnoodna inaynu hawshooda guda galno oo gobolladii ay ka bannaanaadeen ay isla soo dhirindhiriyaan oo soo fududeeyaan. Haddii kale doorashay geli doonaa 3 xubnood, laakiin inay gobollada igu noo soo fududeeyaan oo soo gudbiyaan. Mudanayaal, marka waxaan rabaa inaan arrintaa codgelinno inaan isla qaadanno hindiisa xeereedkaas inaynu ka shaqeyno, waayo ajantihii baan aynu ka soo gudubnay. Markaa maadaama aynu dib ugu laabanayno inaynu isla qaadanno haboon. Markaa mudanayaal, yaa ogol hindiisa xeereedka diiwaangelinta codbixiyeyaasha inaynu ka shaqeyno isla qaadanno? Mudanayaal, koramka waxaa fadhiya 60, waa dhammaan markaa waa wadara ogol. 60-kii mudanama gacanta ay u taageen. Markaa taa micneheedu waxa weeye cid ka aamustay ciddii deymaasin jirto waana ku maasantihiin. Axad, Isniin, Salaasa, subaxnimada 4-da mudanayaal isugu soo laabayna insha Allah bismillaah kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mudanayaal. Idinkana waxaa idin rajaynayaa 3-da beri shirku
وين واحد هنا هاي ومالين تاع أربعة ذا إيوه سدد الصبح نوى من السنتين وصل على جرحة الله يبارك حلا بندا يا أنت سكدي بوحة لوخي بيه هندس شرعياتك سي وجوس ما يان آخرين طلبات سوى فخصن حراساتك قلها وكيلة دولة قبلاتك بنتلان مدرسة دح عشاق دي بنلاقة دو دي دونا أبوكر على عذاب أبوكر يا ره راديو تي في جسدي مقالة جوهر.